taliyaha nabadgelyada qaranka Cabdullaahi Nuur Sambarooshe ayaa waxa uu sheegay in saddexdii bilood ee ugu dambeeyay ay ku guuleysteen amaanka guud ee magaalada Muqdisho. Maka Maxamed Iimaan Makabeela ayaa qaadan dhigaysa. Taliyaha nabadgelyada qaranka Soomaaliyeed Cabdullaahi Maxamed Sambarooshe ayaa waxa uu sheegay in ay ku guuleysteen amaanka magaalada Muqdisho in ay xaqiijiyaan. Taliyaha nabadgelyada ayaa waxa uu sheegay in ciidamada magaalada Muqdisho ay fashiliyeen qaraxyo badan ka olola damacsanaa in shacabka Soomaaliyeed lagu waxyeeleeyo. Taliyaha ayaa isagoo hadalkiisa sii wataa waxa uu intaas raaciyay haatan magaalada Muqdisho ammaankeedu in ay sidii hore ay ka soo reynayso. Waxa uuna ammaanay ciidamada xasilinta magaalada Muqdisho kuwa oo shaqo adag ka qabtay si loo xaqiijiyo ammaanka shacabkuna ugu noolaadaan si nabad ah. Waxa uuna cod dheer ku sheegay taliyuhu in haatana shacabku ay socdaan xilli walba ay doonayaan. Waxa uuna sheegay in ammaanku haatan uu yahay mid degan. Sidoo kale taliyaha ayaa waxa uu sheegay in guul laga gaaray hubkii sharci darrada ahaa ee lagu sitay gudaha magaalada Muqdisho. Waxa uuna tibaaxay in haatan hub aan lagu wadan magaalada Muqdisho, shacabkuna ay qabaan kalsooni badan. Mar uu warbaahinta la hadlayay taliye Sambarooshe ayaa waxa uu yiri: waa inaan isoo koobo, dabcan waxaan rabaa inaan warbixinada ka siiyo guud ahaan howlaha ammaanka iyo horumarada laga gaaray. Waxaana ila tahay in madoonta ay tahay 9-kii cishe lasoo dhaafay in xaaladda amni ee magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda ay wax badan iska bedeleen kadib markii la aasaasay ciidanka loogu magac daray ciidanka xasilinta magaalada iyo xakamaynta hubka ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo hormuudka ahaa inay fuliyaan howlihii loogu talagalay xasilinta ee magaalada Muqdisho. Howlgalladooduna waxaa indha u ahaa xuuraan iyo sirdoon. Ciidankaasu wuxuu si joogta ugu baacsanayay cadowga goobaha ay ku gabadaan ee gudaha iyo daafaha iyo bannaanka magaalada Muqdisho, taas oo horseeday in si muuqata uu hoos ugu dhaco weeraradii iyo waxyeeladii argagixisadu ay ka geysan jirtay magaalada Muqdisho. Weeraradaas oo isugu jiri jiray weerar isqarxin iyo dagaal, bambatuur, dilal qorshaysan baad shacabka si joogta loogu geysto. Waxaan aaminsanahay in howlahaas ay hadda aad u yaraadeen. Si kastoo ahaataba, hadalkan ka soo yeeray taliyaha nabadgelyada qaranka Soomaaliyeed ayaa waxa uu imaanayaa xilli magaalada Muqdisho laga soo sheegayo in ay ku jirto xaalad deganaasho. Maka Maxamed Iimaan Makabeela, Raadiyaha iyo Telefishinka City, magaalada Jowhar.